war-saxaafadeed ay soo saareen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey wax ka beddelka xeerka booliska Soomaaliland ee xeer lambar 36/2013. Gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Soomaaliland xildhibaan Cabdilaahi Balaaki ayaa sheegay in xeerka booliisku la jaan qaadayo oo uu waafaqsan yahay baaqa caalami ah ee ilaalinta xuquuqda aadamaha. Xeerka booliska ee hadda golahani ansixiyey wuxuu la jaan qaadayaa oo waafaqsan yahay baaqa caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda aadamaha Universal Declaration of Human Rights iyo heshiiska caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqaha madaniga ah iyo kuwa siyaasigaba International Conference of Civil Political Rights dambiyo culus. Golaha wakiiladu wuxuu iftiiminayaa in qodobka 14-aad ee xeerka boolisku waajibinayo ilaalinta nafta, haddii aad u dhegaysta halka, waa qodobada ay dadku aad uga hadlayaan laakiin aan waxba ka jirin. Qodobka 14-aad xeerka booliisku wuxuu waajibinayaa waa qodobka 16-aad ilaalinta nafta, maalka iyo xorriyadda asaasiga ee muwaadiniinta. Sidoo kale xeerku sida waafaqsan qodobka 16-aad farqadiisa saddexaad wuxuu booliska ka reebayaa inuu adeegsado xabad nool qof ama koox aan hubaysnayn oo waxyaabaha dadku ama dadka beenta loogu sheegayo ee sifo aan waafaqsan laga shaqeeyo. Waa xeerkanaba jidaynayo reebaya. Ciidamada boolisku waxay qayb ka yihiin ciidamada qaranka si waafaqsan hubinta afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaa daraaddeed, faldembiyeed ay galaan xubnaha booliska waxaa lagu qaadayaa maxkamadda ciidamada si waafaqsan qodobka 104 farqada koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xeerka boolisku isagoo ka duulaya dastuurka wuxuu jideeyey in faldembiyeed dacwada ciqaabta ah ee ay galaan ciidanka boolisku in loo gudbiyo maxkamadaha ciidamada halka ay ka leeyihiin ama beenta laga sheegay sida kale loo turjumayo. Karaamada iyo haybadda dastuurka ee golaha wakiiladu waa mid dhowrsanaan, waxaana reeban in koox iyo dad gaari caadaystaan meel ka dhac ka dhana karaamada iyo haybadda dastuurka ee golaha. Cid kasta oo falka noocaasa ku kacda, waxaanu hay-adaha ay khusayso u soo jeedinaynaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaato. Waxaa reeban in nuxurka xeerka si aan sax ahayn loo fasiro, bulshadana loogu jahawareeriyo. Cid kasta oo falka noocaasa ku kacdana, waxaanu hay-adaha ay khusayso u soo jeedinaynaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Shafiic Maxamed, Star TV, Hargeysa.